booliiska Soomaaliyeed wuxuu u cadeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abaaro 11ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanayo waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanayo waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyadka ah u abaabulan qaabka liddi ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee ku soo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed talaabo sharci waafaqsan looga qaadi lahaa. ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyadkaas ku soo weerareen goobtaas oo loogu adeegay bulshada ummadda Soomaaliyeed amnigeeda laga sugayo. dadkii soo weeraray maleeshiyadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goobtaasi maray. Bismillahirrahmanirrahim waxaan wanaagsan khiyaarta hawada daawanaysa ku soo dhawaada wararkii Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay oo hadahan oo kale ka daawataan page-kan intuu muuqaal ku soconay eebweyne hadduu idmo waxaad ku maqli doontaan macluumaad ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho galabta iyo khasaaraha ka dhashay iyo dadka la weeraray yaa is weeraray mucaaradku way badan yihiin halkan ayaan ku faaqidi doonaa intaan ku soo gudbin qodobkaas faahfaahsan fadal muuqaalka leega saar oo share garay page-kan wariye waxaan markaas waa update la socdo folowda saaro muuqaalkan leeg saar oo share garay saad muuqaalka hordhiisa ku maqlayseen saaxiibayaal ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay dagaalkii galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la soo weeraray isaga iyo ugaaska cusub ee beesha Mursade waa sidoo warka u dhigay. ra'iisul wasaaraha hore ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa isku day dil oo lagu doonayay in isaga iyo ugaas Cabdirasaaq oo dhawaan la caleemo saaray halkaasi lagu kharijiyo waa sidoo warka u dhigay. annaga oo shir jaraa'id ku jirna annaga iyo ugaaska beesha Mursade ayuu yiri iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa weerar nagu soo qaaday ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sheegay oo waqtigiisu u dhamaaday ayuu yiri Xasan Cali Khayre oo dagaalkii maanta ka hadlay saaxiibayaal. ra'iisul wasaare hore ayaa sheegay in khasaare kasta oo ka dhasha falkan mas'uuliyadiisa uu qaadi karo buu yiri ama uu qaadi doono dawladda Soomaalida iyo hogaamiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay soo warka u dhigay oo waqtigiisu uu yahay mid dhamaaday khasaare kasta oo ka dhasha ficilkan iyo mas'uuliyadiisa waxa qaadi doona buu yiri madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee na soo weeraray annaga oo diyaar garow ugu jirna banaabax nabadeed oo beri noo mudaysan oo ka dhici rabo magaalada Muqdisho sidoo warka u dhigay. gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungab asigoo tixgelinaya mabaadiida dimuqraadiyadda iyo tiirarka dawlad wanaaga isla markaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan waxa uu shacabka Soomaaliyeed u cadeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4 bisha Juun sanadkan aan ku jirnay 2000